waxaanu wanaagsan daawadaalidirkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa habeennimo ay ku beegan tahay taariikhda 3 November sanadka 2021. qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee dhexmaraya ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale kuwa TPLF, guulo la kala sheeganayo iyo dagaaladii ugu qaraara oo xilligan soconaya. xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idiin hannaa. sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa ciidamada Nisa oo Muqdisho ku qabtay diyaarado daroon ah oo laga keenay waddanka Turkiga. diyaaradahan cidda leh, halka loo waday, iyo dad lala qabtay ayaan barnaamijka idiin hannaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. waahgag aynu ku bilowno. ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa ay ku qabteen diyaarada daroonisa, kuwaas oo ay la wareegeen. xogta la helayo ayaa sheegaysa in diyaaradahan ay yihiin ilaa iyo 6, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyaga oo gudaha waddanka la soo geliyey iyaga oo kala furfuran si gudaha waddanka loogu rakibo. diyaaradahan ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay 2 farsamayaqaan oo u dhashay waddanka Turkiga, kuwaas oo qorshuhu ahaa in diyaaradaha rakibaan kadibna howlgeliyaan. 2 qof ee Turkiga ah ayaa la sii daayay kadib markii ay soo faragelisay safaaradda Turkiga oo dalbatay in la fasaxo haddii aan lagu hayn cadeymo dambi ah oo ay galeen. sawiro ay warbaahinta heshay qaar ayaa muujinaya in diyaaradahan ay yihiin kuwo waaweyn oo u eg kuwa fuliya weerarada. xogta la helaya ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha uu sheegtay in uu leeyahay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku doodaya inuu u keensaday inuu u adeegsado inay waraabiyaan beero ku yaalla Puntland. Zakariya ayaa la filayaa inuu dhowaan warbaahinta la hadlo oo uu faahfaahin ka bixiyo arrintan. maamulka Puntland oo dhinaca kalena qoraal iyaguna soo saaray waxa ay sheegeen in aan diyaaradahan loo keeni karin. saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo codsaday inaan la magacooda la shaacin waxa ay sheegayaan inay cabsi ka qabaan in diyaaradahan ay halis ku yihiin amniga, iyada oo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ah ee loo keenay dalka. waxaa sidoo kale jira tuhun ah inay suuragal tahay in diyaaradahan loo waday dalal shisheeye. saraakiishanisa ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradahan aysan la socon warqadaha iibka oo aysan cadeen cidda dhab ahaan iska leh, taas oo sii kordhisay shakiga. dalka Turkiga ayaa aad ugu dheereeya soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo noocyo kala duwan loo adeegsan karo. ilaa iyo haddana dhinaca kale dowladda Turkiga arrintan kama aanay hadal, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ma aanay faahfaahin diyaaradahan inay yihiin kuwa hub qaadi kara ama ridi kara intaba. wixii ku soo kordha daawadayaal, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. wili barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. markana bal aynu eegno, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya waddanka Ethiopia, gaar ahaana gudaha gobolka Canfarta, iyada oo dowladda Ethiopiana ay ka sheeganayso dagaaladaasi guulo hordhaca, waxaana ay sheegayaan inay si weyn isaga difaaceen ciidamada Tigreega oo weeraro culus ku soo qaaday. dhinaca kalena TPLF sirgaal u hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ka socda gobolka Canfar horumar ballaaran ay ka sameeyeen, isaga oo tilmaamay inay kusii wajahan yihiin deegaano horleh oo ku yaalla halkaasi. TPLF ayaa sheegtay in la gaaray waqtigii la qaban lahaa gobollada Canfarta iyo Amhaarada, kadibna lagu xijin lahaa magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda waddanka Ethiopia. waxaa soo badanaysa cabsida ah in dagaalkan uu faraha ka sii baxo, iyadoo ciidamada huwanta ah iyo sidoo kale kuwa Tigreega ay guulo waaweyn kala sheeganayaan. dhinaca kalena TPLF iyo OLA waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen maqribnimadii caawa magaalada Kimisa. magaaladan oo ay maalmo ka hor sheegeen inay jabhadda OLA la wareegtay ayaa la sheegayay inay dagaalo ka socdeen, balse caawa ayay xaqiijiyeen inay si buuxda ula wareegeen. dowladda Ethiopia wili war rasmi ah kama aanay soo saarin waxa ka jira in gacanta lagu dhigay magaaladaasi. TPLF iyo OLA oo iskaashanaya ayaa ku sii siqaya deegaano badan oo waddanka Ethiopia, gaar ahaan gobollada Canfarta iyo Amhaarada, taasi oo qalqal iyo cabsi xoogan ku beertay dadkii halkaasi deganaa. dagaaladan ayaa sidoo kale noqonaya kuwa ku sii durkaya dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, xilli OLA ay sheegtay in toddobaadyada soo socda magaaladaasi ay gacanta ku dhigi doonaan. dowladda Ethiopia qudheedu fadhi uma yaalay waxa ay qaaday weeraro diyaaradaha ah, iyaga oo bartilmaameedsaday xarumo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada TPLF iyo kuwa OLA, gaar ahaan xerooyin ciidan, goobo hubka lagu keediyo, iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman oo ay dhulka ku dareen. waxaa la soo sheegaya duqeymihii maanta dhacay waxyeelo inay ka soo gaartay sidoo kale dad rayida. dowladda Ethiopia ayaa ku celcelinaysa inay diyaar u tahay in ay soo afjarto TPLF walow markan caasimadii loogu sii socdo.
dowladda Mareykanka ayaa dhinaceeda la filayaa in maalinta berita ah wafdi ka socda dowladdaasi ay gaaraan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo doonaya in ay kala dhex galaan dhinacyada ishaya sidoo kalena baaq nabadeed soo jeediyaan. TPLF hoggaankeeda, gaar ahaan afhayeenka TPLF ka Taaji Reda, waxa uu sheegay inay meesha isaga baxday wax wada hadal ah, aanay jirin xilligan cid ay la hadlaan, islamarkaana waxa uu haray oo keliya ay tahay inay gacanta ku soo dhigaan Abi Axmed. Mareykanka ayaa culays xooggan ku saaraya Abi Axmed sidii uu isaga u tanaasuli lahaa, hase ahaatee Abi ayaa ku adkeysanaya in Ethiopia aanay noqon doonin sida Suuriya oo kale, sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin in ay dib isaga riixaan TPLF, islamarkaana dib ugu celiyaan meelihii ay markii hore ay ka soo bilowdeen ilaa gobolka Tigreegana dagaalka uu dib ugu laaban doono. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dowladda Ethiopia heegan gelisay, sidoo kalena dadweyne fara badan ayaa hubka qaatay, kuwaas oo ka baqanaya in TPLF haddii ay u timaado inay la kulmaan gumaadyadii hore ay ku hayn jirtay. Meelaha sida weyn la isaga diyaariyey waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida dadkeeda qaarkood waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin TPLF inay soo laabato, yar iyo weynna ay hubka qaadanayaan, sababtuna waxa ay ku sheegeen in gumaysi xoogan iyo dhibaato ay soo gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka. Gobolada kale sidan oo kale ayaa TPLF looga soo horjeedaa, inkastoo aan la ogeyn xaaladda sida isku bedeli doonto, laakiinse TPLF dadka waxay u sii sheegaysaa in iyadu aanay dhibaato u geysan doonin xaaladda la qaboojin doono, islamarkaana la dhisi doono dowlad ku meel gaar ah oo qoomiyadaha oo dhan iska dhex arki doonaan, Ethiopiana lagu soo celin doono waddadii nabadda waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin sheekada hadda ama dhaqanka TPLF ee ku socota ayaa ah cadkanow ku cun ama ku ciiday oo u dhiganta markii meesha laga tuuray in ay iyaguna ay doonayaan awood inay ku qabsadaan, taasi oo adkaan doontay xitaa mustaqbalka haddii ay dhacdo in Abi iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro, in TPLF iyada qudheedu ay si nabada isaga sii joogi doonto maamulka waddankaasi. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waxaa ku soo kordhay wararkan. Barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan waa naga intaas, intaynu barnaamijka mid ka xiga ku kulmi doonaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.